bilaabo xaalad siyaasadeed iyo waliba ku teegana degmada buura kaba ee gobolka bay iyo na dhawaan maamulsay deeri wafdu soo gaamiyay waa wasiirka arrimaha gudaha ee koonfur galbeed Soomaaliya hadaba waliba la ku warramayay wararkii oo sheegayna inay degmadaasi ay ku bilaawtay dagaal aan dhahay maamulkii hore iyo maamulka cusub ee dhawaan magacaabay degmadaasi buura kaba marka hore waliba ana qadada taleefanka oo wal ku weydiiyay arimoogasay gudoomiyaha ku hoggaanka degmada buura kaba ee gobolka bay oo hadda si toos ah aan ku soo gaanyay degmada buura kaba xaaladda buura kaba ee dhiga ta arga saadaysta moodi degnaayti laakiin hadda balak soo saadan ka kala dalaw waayay marba hadii aad habadoogasay dareeran gudoomiye habado ma saraakiil kale waa qaabseen dareeran habalaasi kulli aan boob degan haytan magaalis oo kadiidi ma taariikhda madida haysi la wasiilita oo daraad la soo qabsay oo diyaarkii arag deegaanka aan kor jeeday yaanay nimankii ku kooban gobolka iyo arag deegaanka ma isku gobolan anti laamiga sulman nimankii kala magaawi aran garkani wareejay dhawaanka laa meelna hawarra rigi hore wii afar wasiir ka hoytay wasiirka madaxweynaha intii uu aragnay oo manaarna ay rigi wasiirka wareejiyay inay dadka tabo ma la aragnay weerar oo arag dad sheekh dadis oo la ka bilaaway marka uu lanka tan weeraray meel go'lanka maalid meel wasaarad maalid meel uu roogiyo lanka ahmad weyn aray lanka ahmad ayuu leeyahay lanka ka gudoomiyaha ahmad ayuu leeyahay oo garab soo waayay meel barbar barbar walaan laakiin la leeyahay meelo horeeyay yaa ka tagdalaw barbaadii haladaas iyo dareerta wali bar dareenay maamulka cusub iyo kii horeya digaalkan dhahay miya saada dareemas horta saada jirta bedelna may diido laakiin qaab qol ka bedelo system oo ka bedelo halka gudoomiyaha Ahmed Ilaahay magacaawo iyo dawladda magacaawo si degreeti la kooy rigaal magacaawo ne garso leeyahay rigaal oo meel kursi aad banaayeen haladaas isoo fadhiinaya waye waliba wararka sheegahana in dhimasho iyo dhaawac jira ay habadoogasay is dhaafsay marka dhimashada iyo dhaawaca xaqiijidana haa jirta dhimasho dhaawac haye jira hal qof dhimasho iyo hal qof dhaawac ay jiraan wili hadna way farfadhiyaa badbaas go'o waye marka habada anta ku daraad ma gudaha degmada buura kaba ama deegaanada kale degmada gudaha degmada uu meelan ka soo baarka baar banood lan ka soo baad ka soo taa waan goobta ka dhigay ka bilaawday waaye marka ciidamadaas ay ciidamada ay ma ciidamada dawladdu ama ciidamada gaar ah oo maamulku wado ciidamada gaar ah oo maamulka Cabdi Axmed Caawi leeyahay go'aan shakhsiyaad kale oo degmada fadhi go'aan ka sameeyay arag ka dhajiraan oo la waatay qorsaha degmada degdeg oo diinna ka dhajiraan habadan waa ka jiraa intan aan taaso waye shacab qaar oo la hirin waliba ay sheegayaan in hata xaafada ama xaafada degmada buura kaba anta badan dhawaaq raasta anta badan ay ku dheegaa marka ad gudoomiye ku hoggaanka degmadaas ayaa taa marka talada mayo otomaay ka baaday shacab kantiis dejiyan oo wal baxayaan dawladdana lama ka baaday koonfur galbeed qaladka xaqda dareera hubna roojin anta waxa ka dhabaadka deegaanka koonfur galbeed walaa degmada meel aan sheegay hadii aan maamulka degmada afar wasiir degmada inta ku xidhan inay sheegay hal maalinna ma aragna waa maalintii kor ee ciidanka dhawaayay ee jidhan kordheeda aan dad yaan lahayn ilaa intii weeran dogi magaalada hoggaanka tan ku sameeyay gudoomiye adeeb waa hal maalintan in qoyn yarna warbaahina banaanka oo may aan dad deeganay dhanka amarka hoggaanka waa in kala dirow ama liiro goynta saaray wasiir warbaahinteena tirasay hataa go'aankii kulli tanaasada dalalka tanaasada uu deeyayno waana wasiirka oo wax arrimaha kala sheegay wasiirka maaliyadda jawle amniga iyo arrimaha gudaha ee dadka kala heer asuumay marka biyeen lankii oo xilka magacaabay intii oo xilweeyo walba tabarbanay hayna oo hub lankaas iskareeb ku iskareeb qofka buuray soo korto buuray raadka buuray oo ramba arin yaa ka warbaahinta noo deertay waana sidoo go'aankii uu tan aro nimankii meel weerar kaadaa waye marba hadii xaaladda meelaysay maraayti wasaaradda arrimaha gudaha ay dadka magacawti wili iyo xilkan ku wareejina marka aan ku waranba dhinaga odayaalka dhaqanka shalay shirar badan qowdan may halay ku saarayona odayaalka shirka qowdan ma ka saaray arantu oo maamulku anti dibo la nagaadan wasiirka arrimaha gudaha oo in sheegay arantu dibo la dhawaalay
odayaalkii gobolka rogan malaaqayii wasiirad ee labaana kudishan ma sheegan tii maamulka malbanka yarna lan dig jaragan samela lan dig rojin wala arintee hawlo si weydan tan la qabay intee dabaata ka dhigay gobolka dambe ee tan la kalbi ay taan sahay tii tani ay ciidanka ay raadso madin qoyn isla hadalni arintaas oo dadka hadalni taliya in sheegay intii walaasay oo antar dareeran dabaata ka dhigay sheegay habad madii saasada la dareemay ee lafadi ee rogi hatta kulli warbaahinta kulli tan aan asar dadka kim haayo dabaata waxa dareer ma awistaaso habadan saasada dareer waye marbaad taliyaha ciidanka meelasay rooga deegaanka meelasku dareer adeena gudoomiyaha hoganka degmadii hayte oo wili adeena ka adkaysatay tii dikreeta wili halka ku banaa inta la keero ada sugayta marka may talee shacabkiina wili iyo afsa qaban may xisadan dajiwayta adeey taliyaha iyo saraakiilka kale ee rooga degmada buura kaba talee ciidanka kala hadalnay intii qolada amazon weero dafadeena la isla hadal aran baaslan iyo suguleba oo wareejin aanu majlisad ka toor baahan tahay si wasiirka arrimaha gudaha awoodada idin gudoon ma wixii aan meel ka salaaysanta arantaasi ma inga baagay anta waxa rooji dabaato sadex degmada ku weera degan badan aan ma deedin bedel shalay lama bedelan lama meel ka kursi ka fadhi madana meel la hayo magaaway hadana degan ka qoyto arday la hayweeji diyaara way ka bedelan qolaha bedel wasiirka arrimaha gudaha ay warfadeeda madana deer baad way arlahay gudoomiy ba wareejintii leer lahayd laakiin antii guriyada soo weeraro ardayda la soo weeraro wasiirka arrimaha gudaha ka dambeeyay waana marka la sidii waya marbaadii odayaalka dhaqanka degmada buura ka bishalay qaarsho taageero maamulka sub qaarshana korjeesdeen marka xaaladu waa baytaa toonta badan jiid aan ku jiiday marka halkan ta ku jira marka shacabkii walbaara qaban wasaaradda arrimaha gudaha ilaa iyo hadda muko jawaabna arrimaha wasay marka may tale taas jawaabta horta wasaaradda arrimaha gudaha la qabay dhawaaqan ka dhigay kulan jawaabta iyo biidoonta laakiin markii ay daday tale iyadoo guud uun ka dhigay lugawankii sheegay arrintaasi arrin isku ahay meel baab qolan deegaan madal ay raabtay in sheegay iyadoo la yaabnaay waxay weeyeen iyada qaalaari meeli una fadhiin goobta dhisan iyo waas la qoy goobada una hayna ee dii soo yaabnaa ee dadan soo qarowday taasay tamun la taliya bunno ila tan weeyeen madina ana halkii wiil sariyan hay aranta dhibaato hadda dareen taaso waye ugu dambeyntii maamulka cusub oo dhawaaqay magaca wasaaradda arrimaha gudaha ee koonfurka bay Soomaaliya waliba ka adkaysanayna ma aheyn guud ahaan ba maamulka iyo la wareegan isla markaasna shaqada tii gudbi karaan haa haa saasa ka qayb waa waye marka ma la hadal waay tiyada waliba taa ku sumay gudoomiye waliba na saasa taa gudoomiye kooganka degmada buura kaba marka iniyada qoladaasi ila magacaweyntiyada la fadheeto wali wada hadalaysiin dhaxmar kureed wasaaradda wali isku ab garato ma in soo biway tan wada hadalkaas iyo arantaasi lanka atlaan magaca gudoomiyaha lanka abdi jiisaraw xalay ama weeri intee kala hadal arantaasi waxaan ka hadlayna ilaa hadda jawaab mahadbiin inta dabaatan ka dhinaca deegaanka oo si nadiif ah inaan sharaxay weeyo kala hadalay oo aan jirno dabaatan iyo sheekada barakeen aan ka dhinaca degmada saansan digashay baabilaawo tii halay kala hadalay lanka leeyahay lanka oo ugu dadaalay ahay lanka oo ku hadaa lanka soo maruuf ahay walba uu saxbaan way isla wala kala wada isugu ahaayeen taasina toobar dalal dir dooy ma ma kulan ka gudbay laamada la noqday sawu ogolniilow sinay ha moolon uluday horti la ka habayray jiilal hurshi hakaashii lugu ku xasilay lan horsbi in ko onbaha u hareedna ku waraabow lan shaki giliyane halan ma buun ku teegnaa in ha jiilal institute of high quality education hay maynin haa goob uu neena ardayta bay dow roogda aloonta heebiya soo walbarashada jeel ciise ayaan ku xamugaana nikuwi ahmed diini yaa inuu ku sheegay yeedo in rnayne hadduu seen waraane bo kurtin ko idon hay maala fuqadaha biye sida englishka xisaabta arabiga lan walbool islaaw ka hela caafimaadka major kan ka weyn sida nutrition and nursing and midwifery iyo public health hasha hilal ma ahdo dhe wii dii maalinka muddo intee dhan maadidi bakar barada ko oo maalna 6 months adin miyila roog wasa meelaraay equipment meelaraay facility oo dhameystiran oo qofka caawiyo korta hayn 6 to 7 months oo qofka may buwa macahada seeda kor xitaa meelaraay jaamac
way haydu muusiyaal ilaad warsan oo dareerta waliba hoodsin kala hamin fayl barnaamij kale ba saaray waana si nidirsi ay akhayraya anoo abdirshid ahmed ibraahim rashka boy dhanka kale gudoomiyaha hore ee degmada buura kabe gobolka ba ayaa uu seenay sheegay waana baaqan dareer shacabka ku nool degmada buura kabe iyo roojan dagaalka ku dareera degmadaasay wali bana gudoomiyaha hore ee degmada buura kabe sadaliyo saaso kala ba ee fashiraad uu sekretari maamay wasaaradda arrimaha gudaha ee koonfur galbeed Soomaaliya oo ka fashilantay magacowka ama maamul sameeyowka degmada buura kabe ee gobolka bay hadaba aad marana qad telefoon ku wal ku wayjay gudoomiyaha hore ee degmada buura kabe ayaa seenay wali ba oo saa in ku warbiyay sida xaaladeeta runtii aku dawa nabo ee baahda saaxiibada raadiyo warsan maajiye salaame marka hore meel dhaha inna billahi wa inna ilayhi raji'un inna billahi wa inna ilayhi raji'un inna billahi wa inna ilayhi raji'un runtii ku hawla eedan ku hawla anti geed ka dhamaatay iskor helaatiin ka dib degmada buura kabe anti dhamaatay ilaa inna wa ilaahi naarashan ti dawa aan ilaahi may waaye dawa shoo shaafi may waa eedan ku hawla walon eedan ku hawla walon xaalada aan ma hayna ma ah may waaye runtii may baan la laa dagaal wiila ka dhamada maayuu ka dhalada dadka walaalaha ah oo runtii geedkaas ku horjeedaan oo degmada jaandaleeyahayaan may anka baaqay in isla ka dhaqsi ah badan oo soo degdeg ah badan isku roojiyaan waayo dagaal wiila ka dhalada maayuu wiil ka dhamada runtii walaalaha waa geegay hor geegay steeritaanka ka degmada la seedaha ilaa ka dhigay walaalkay gudoomaha oo runtii oo dagay ku sii oo dadku kale hor isku ma isku raamata kadii anuma ka shakhsi ahaan runtii geegay oo ay xorkooyi maalmood iyamay waaye foodii qabalaasi imadii laakiin si deganaanshee waan ka bahay maydan baahina dadka walaalkay imi oo nabadilay dhanka nabadda la karaa ma ogin geeda dagaal inay geeda may waaye wiilan ka dhalabaan wiil ka dhamaya oo sugnaa maan ka daaqana inay si degdeg ah ku roojaan habadaasay war iska daraahay dadkan gadaa iska daraahay dad walaalaha u dhalada iska deegaanka oo dadka iska daraahayaan dad geeg walka deeran ma ah iyo walaalka deeran talo walaalka deeran ulaado walaalka deeran siyaasu walaal marba siyaasada may la fadhiyo qof kubba shakhsi kan gori ugu dhanay xisaabta ma kan kale oonato ma badgaar dadu kan la xisaab bani xisaabta ma la fadhiyo walaal ay ka dambay inta ku qoyan ma saw la saaray kulay tahanka baaqa la taaso dadka daraay dadku dalwaalayo horan sheegay inta daraadii tan horan ka jirtay geedi waxa aragay walaalato inta marqaato kan la fadhi ma ii ogti aan xirka waxyaalaha ay kala iska jira kamera joogaa digada gabadha buuran ka badiyan waye gudoomiye wali bal sheegay in lamada dagaal ama lamada qoob maamulba iyo ciidamada ay nisaadeen isla markaasna raasanta badan hada eedalanka dheegay xafado ka tirsan degmada buura kabe gobolka bay marka dhimashada iyo dhaawaca arintaas ay ku dhalatay way seen sheegay ha runtii may waaye markana ku degmada la xiriiray dhimashada dhaawaca boqol in sheegay dhimashada dhamay in sheegay oo xaqiiqa in ay tahay qof oo dhimada oo sidii qof oo ka maayay oo ka sheegay oo kor iyo ay taw kulay dhaawacna war in sheegay in jir qasaara waye marba haddii dhibaatoas ku teeganta degmada buura kabe ee gobolka bay gudoomiyaha hore ee ta in aadna sitida waxyaabaha iska isdili oo xirkaada isku dhaaftay ma hayo oo aad hadana hasu si kord kontrada kamid ee aan may badaran sanayay in degmada buu sidaan fiin sheegay dad siyaasiga khasaayaan wanaagi degmada lan fadaan oo hadda may ku wada tawaayana wal ku soo sabayana wada tashi iyo walaalkana aniku hoog badan aniku siyaasi badana wadan marka maamula oo dareema kortan maydan baahna wada tashi maamulka ina geegay wajiga saari maamulka digniga saari wajiga kala ka saari maydan fadaa in deegaanka wada saleeyo wada xadagay walaalada dadka iyo walba wada tashi meel gobol jeeyaan fayda aadanaad isla haddana ay sheegay maamulka degmada digay maalan baahay inaan aari shalay taa walaal aanay maraagidi guud oo saddex gambar ina sheegti oo ila aroon ka qayd lahayn ka hadal aanti waxaan aragaanay haati isla aragaatay runtii waana si daro anageegimay baa waayaalahana cilda diri qaskaas magaalada kuwada la adri shee ahaa waan horana sheegay dadka haddana dee ila ay sheegana dadka walaalaha ogeeda ka dirirayaan dadmada guura kale inay hanba dadka degtay aan ka jaan ka baaqa waye mudane gudoomiye maadaama aad tahay gudoomiye hore degmada buura kaba odayaalka ka dhaqan degmada buura kaba shalay iyo naftiyo baas korjeedeen qaar way taagarsanaayeen maamulka cusub qaarna maamulka korjeedeen marka arintu ma isla korto ee wal aragaad ma ila aragta ko doon dadka shalay hadalay hadii aad la miisaan lahayd aad shan fiirsan meel ka hadalay halbeela ka hadalay meel ka saddex dambar ima shaabiyo ka hadalay sidoo aragaani on dadku qoradaan deegaanka ka dhalanay dadka ka saana walaalnabaan uu nida dadada meel maraadi guud iyo leeto maraadiyadii oo degmada arantii la talaayeen ya ka hadalay saddex goon buur saddex goon ima shaabiyo on dhahay meel halbeela ka hadalay taas aragaa tahay maana baan saa dadku walaal dhalanay walaalana walwalba safgarasho wada tashi iyo walmeelka jeeye haye sheegana dadka ka jeeda siyaasiyiinta degmada qaska ku wadaan ilaahay ku oobsadaa rasuul sheekh ku oobsadaa oo madawaan aan iska damaayteen warnaan kii wanti la xisaabtay barwaaska la
waye marka beelo qaar oo degow degmada buuraka waliba sheegayna in maamulka uu suba qaab kale falaa banaaneen marnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo naftadeeda shakhsiyadeed ee ku doorti marka sida la ka hadlay koraas la taarinto hadda ka hadlay koraas ay ahaantay may waayo degmada dadbadaha degan walaal ee dowlad buuraha kala waatay farsada waatay kana magati habsha kana magati waad degmada hawsheedo nimanka wajiga taale waxay arayna maamulka rabitaanka shacabka ka dhisan shacabka waa hawareysan sidoo la socdaan degmada buuraha degmo weyn waa degmo taariikh ah waa degmo oo dalagooyin ka jeedan waa degmo oo la ka soo waayay labaatan farta waa degmo dowladda ku fadhida dalbaha aananka in dib loo burbursanaas waa degmo aan degmo islaamaha ku oo bulbeed ee kan soo laadisi waa degmo ee kala seer oo muddo seeran ee labaalada wasiirada iyo malaayada ee kala seer ma kan dhigi in degmada labaati ku degmo ee soo dhaqan burbur dal waxa is degmada buuraha gore deegaan kan soo laadisi oo kala indhi degmada labaatan farta ay wada magacaabe war shacabka raba iyo isdowladan raayigaana sheego may waayo umada iyo in isdowladan bulshada isdowladan baahda la ee in shakhsi ka waran ka meere rada maanta farta umada waa ay iska dhahay dhanka digaana taasna hay waa taasan ka digaana hadaanka barnaamijka koonfurta ee madanka baare madanweyne war wada ka xidhiya hirka ee kala saarta be wadaay maraayada xilmaanada wadaay degmada saw kulli deegaan aan soo degmada saw ee waa taa farta in iyo ku far war degmo buura ka afar gool tuuri hoos ka wayas war wadaa la hadashay kulli deegaan bardaale la hadashay beerooda la saar buuray karaabi xilmaanada wadaay maraayada wadaay degmada saw shaamka la soo doorada gool deegaan kan sanaa ka soo taana ka baaro madanka koonfurta ee dadkaasa ma ee waa taa farta in la la magacaabo la wadaa ka damaa waxa ka dhahay gantaas waye ana gudoomiye kooganka degmada buuraka mar si hore tan qadta taleefanka wal ku weydiiyay maawan waliba uu sheegay in maamulka kiisha guud ahaan banan ku wareejina xilka maamulka uu sabna waliba ayo kaadka islaana in xilka iyo luwareega marka lamada maamulba is dagaalsiin marka wasaaradda arrimaha gudaha adeeb gudoomiye hore ay tahay laariirtay walaa uu wal ku weydiiyay wadaare barnaamijka guud ee telefoon dhigay oo gobolka waayay may waaye fudeyd baan ku rooyo ka fashilay arrintan wadaare barnaamijka guud ee koonfurta ee arrintan ciidan ka fashilay waan horan ka digi walaalaan war deegaanka malaaji leh oo odayaal leh malaaji guud ah waxa ay tahay waxa ay tahay shari online walaal ilaahay dhamaari baa may ku dhawda war deegaanka wala sidii shaqsi jiray isma malaaji nimo karmaan guud ee sheegana arrintan dib loo laabanay xilbanaani koonfurta ee xilbanaani ee heer federaal ah oo yaanay siyaasinta ka jeedan deegaanka arrintan intee naqan shacabka laanka oo degmada lukool iyo maamul shaqo sidaa iyo ay tii shaqo talabaaya ma ee buuga wada kabeeri oo waa in la weeri la doono ka baabana taas yar ma guda wasiir qaar oo ku jeedan degmada buuraka ee gobolka baay naftiteeba markaati ka hay markii maamulku cusub la hadisay marka een wasiiradaas ay been ay tana oo degmada ku jeedan waa runta wasiirada bay waa jidkii soo saaray maamulka maraagidii waan la marnay lamaanay ku fogaa beeta tv ka hadalan taa wadaa hayta aragti hayta walaalka haye waan ka baaday dadka walaalada deegaanka xorkooyin degmada buuraka bilaash roob la hadbaas roojiyan si degdeg ah dad roojiyan wada kale fikir daraa isla ka keda maayahay wadaa ay koobsada waa rasuul shee koobsada habba roojiya ana samaysan la wada ka taraana darta sanad ka maayden taana ka baaro taa malaajida ka jira deegaanada maadmaraa guud ma ka baaqay in aan dadkan ka dhaqsi aan badan farq galiyo in allaana idii dambanka dambaydan in la tarlaabo sharci ka daawano maxkamada qaraa ayo ka baaqan waye hay dugun siyaal la kaasay wali baahay gudoomiye hore ee degmada buuraka ee gobolka bay oo si toos ah qadta telefoonka siin ku waramay idan maasan gudoomiye